بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نكسو دوادا قلم educational platform كابيها وحبرشة قلم وعاد مرول بكالة سعطان ما دوينك أرديك كساعد إنو كوغوليست وحبرشة ديسا إن مادة general pathology وأه مادة مهم وأه علمي عافيماتك وعذر رضا يلغو الدراسيه ayaan aniga idin igala socon doontaan qalam educational platform aniguna waa dr qasim haaj xuseen oo waxbarashadiisi koobaad caafimaadka ku soo sameeyay wadanka yemen waxbarashadiisi labaadna ku soo sameeyay wadanka bangladesh een waxaan khibrad maadadan baristeeda u leeyahay muddo 10 sano ka badan oo aan ka soo dhigay jaamacadaha kala duwan ee wadanka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho haddaba waxaan rajaynayaa insha Allah inaan kala faa'iideysano oo maadadan wixii Ilaahay iga baray aan idin kaga faa'iideeyo in badan waxaan igala socon doontaan qalam educational platform waa mahadsantiin assalamu alaykum wa rahmatullah